abaarakoob iyo tobankii barqanimo ee saaka ayaa dab khasaare geysay waxa uu ka kacay guryo ay deganaayeen dad danyar ah oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyay 4 caruur ah oo 3 ka mid ah ay walaal yihiin ayaa ku geeriyooday dabka, waxaana gabi ahaanba ku basbeelay guryihii ay deganaayeen qoysaskani oo ka samaysnaa cawshado. Gaadiidka dabdamiska ayaa ka qayb qaatay daminta dabka, iyadoona la arkayay dad ka agdhowaa goobta oo ka qayb qaadanayay daminta dabkani. Nooma suurtagalay inaan la kulanno waalidiinta dhalay caruurta geeriyootay, waxaan noola sheegay inay ka maqnaayeen xilligu dabku kacay guryahooda. Caruurta geeriyootay ayaa kala ah 3 gabdhood iyo 1 wiil, waxaana da'doodu ay ka hoosaysaa 8 sano jir, iyadoona mid dadkooda la gaarsiiyay isbitaalka magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa xilliga xagaaga waxa ka dhacay dabeylo xoogan, kuwaas oo mararka qaar uu ka dhasho dab khasaare u geysta dadka danyarta ah ee degan guryaha ka samaysan cawshadaha. محمد مدني يونيفرسال تي في بوساسو.